jirin ayaa aqal ka soo saartay, aqaliga gelin waxaaba ka soo baxaya ayaa ka soo saartay. Haddana Dubai markay aragtay waa waddan imisa milyaar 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 lagu leeyahay lacag, Dubai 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 eegina, Dubai Dubai mandarada eegina, dad dad diinta la tahay ama haba diinta la tagtay ee baabaaday ama haba diinta la tahay. Haddana laakiin way iskaantay dee ama hatay way iskaantay annagoo Jibuuti ama waa cunay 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 dhulkay waa wada shingado iyo khoor iyo uskag iyo diimis weeyaan idoo laakiin way iska soo saartay. Ma oranayo war adigu intan kaan ana intan baan kaani intan baan kaani geedo aan kaano, war adigu wada soo dhis ana wadaan dhisi ana wada soo dhisan isku nimaana xaggana isu keeno ummadda isku imaadaan ummadda nimba nimba kuu sii dhowya waxa gaadhsiiyo tacliin adaa tahay biyo adaa tahay dhakhtar adaa tahay meelba meel kisii dhowa la isgaadhsiiyo ma jirto. Adigu yaa taq war oo qalada tolkayow kaa dil, tolkayow kaa kala gowrac, habashigii xagga muu ka qeylaya, oromiya xagga muu ka qeylaya, canfarta xagga ma ka qeylaysa, soomaalida xagga ma ka qeylaysa, integraga xagga muu ka qeylaya, waa la isdhameeyey dem, waa dhulma dhammaanaya daadaa dhammaanay, gaajaduna kugu dul imanay, goormee geed beeri dee waa bas dhammaysaanbe, goormee geed la beeri, goormee wax la beeri, goormee biyo la beeri, goormee dhulkan wixii ka soo bixi la eegi. Maqdad un baa sugi wax isee baladaa lagu diido lagu dhaahdo waxba kuma siinayo maxaad samayn illa waxba maa beerinay lacagtaada qaadaa lagu dhaahdo ma baahni lacagaani maanta dadkaygan badbaadinaya maxaad samayn what you gonna do warqad baa sidataa kulli aanuguna waxaan sitaa cunto kuma siinayo dadku dhaahdo maxaad samayn dibleegiinu ku diiday waxba ma samayn karaysid. Itoobiya ugu dad badan waa 420 milyan ma fadhiisanayaan kama fikirayaan war maxaa sameynaa waxaa laga fikirayaa in kan baa kan ku durkay kan baa kan ka durkay kan kala sidan kan kala dilay kan kala muxuu sidan u durkay waa dhul unbaa lagu malquusheenya oo la isku dilayo dhul waxba ka jirin waxba laga beereen biyo laga soo saarin waxa ku jira macdanta la baarin waxba waa la isku dilayaana dinba la iska siinaya maalin walba everyday. Waxaa lagu leeyahay geesta afrika intaa kuna dhalinyara jaamaca ka soo baxay oo wax bartay oo aqligooga wax maxay yaqaana waxba bartay haye muxuu sameynaya shaqa waayb leeyahay tolkeeba raacay wala dagaaltamay waa ka ku dhimanay markuu dhinta xaggaba lagu tuura laa waa meedkiisa waa laasaya waa geysin baa la xaggaa kii kale xaggaa ku xaggaa iska tagay yaa ka dambeeyay inuu dhinto ku doqono calool weyn anagu waan heshiino imiko habashadu waa walaalaan oo waan ishiinay kiera laakiin shalay taala xagga dagaaltamay laga dhaadhiciyey waa dhulkaagii maxay u dhintay isagoo wax bartay bismillah. Goormee dad la noqon goormee laga fikiri geesta africa maxay soo saari karaysaa iibin karaysaa eritrea haday noqoto jibuuti haday noqoto soomaaliya haday noqoto goormee wax la soo saari la iibini intaa oo kun oo milyan oo muus iyo qudrad baa soomaaliya laga qaadi ilaa talyaaniga la geenayay maanta soomaaliyaagii baa lawaxay cunaan bay laayihiin shidee ku dhacday maxaa keenay da maxaa dib u celiyey waa qabyaalad iyo la isdilayo maalin walba maxaa la isku dilayaa ma garanayo ma garan waxaa la isku dilayo waa dad isku wada luuqada waa dad isku wada diina waa dad isku wada d n a markaa la weliba la eega xitaa dhuuxa d n a ta waa isku mid wax kala saaray ma jiro haday tahay qoromo haday tahay canfar haday tahay soomaali haday tahay waxay doonto geest africa waa dad isku wada dhiiga maalin walba xabaasha la isku darayaa khudrad daraad ka baxaysay ilaa doonta lagu qaadiyo talyaaniga la geenay maanta iyagii maamaad wax cunay leeyihiin waa qabyaalad waxaa dhulka isku dara la isku dilayo waa qabyaalad maalin walba waxaa la leeyahay adduunku soo kululaanaya waxay halis u tahay wadanada sida maaragtay africa mabashi waxay halis u tahay baa la leeyahay haddana
abaartaas africa maalin walba lagu celceliya africa ayaa halis u tahay bal maxaa diiday soomaaliya iyo somalilandba soomaaliya iyo somaliland okay labadaas way iska burbursan yihiin ilaahay ha la qabtee bal afarta kale jibuuti eritrea ethiopia shekwaa telefoonkan qasabkaa waa max maxaa kuwa u diiday inay idhaahdaan war hebel dariiq soo dhis waddada intaa leeg geedo intaa leegna soo dhis anigana intaabaan soo dhisi xaggaana maxaad igu caawin kartaa biyaa rabaa inaan soo saaro adigana maxaad u baahantaa ku wardad waddanadu way iscaawiyaan imika annagu waan sii kala googo'aynaa geest africa yurubna maxaa lagu leeyahay inyo european baa lagu leeyahay yurubta waa mid baa lagu leeyahay 72 baa ahayn imi qaar baa kusoo birbiiraya dagaalkii kore markay arkeen qaar baa kusoo birbiiraya laakiin annaga maxaa dhacay waan kala googo'aynaa maalin walba everyday waan sii kala baxaynaa why is that for maxaa dhacay maxaanu kala baxbaxaynaa maxaa jiran maxaana kala saarsaaray maxaa naga maqan qalbiga aqli baa naga maqan sida kale bila aadan baa nahay wax kale ummadda geest africa naga ma jiro ummadda geest africa wax kaloo naga maqan ma jiro wax aqli iyo qalbihiin imika minnesota waa waddanka ku nool yahay wisconsin waa waddanka inyar markaad soddon mar baa soconaysaa wisconsin baa galaysaa waayo dhanka bay isku dhow yihiin wisconsin markay gaajoon jirtay ee waxbana haysan minnesota wax siin jirtay north dakota south dakota waa waajar minnesota wax siin jirtay minnesota lacag yaraysatay way siinaysay labadan wayna waxna way baraysay way siinaysay maanta waa millionaire labada hareerahayda way ka baxeen minnesota waxay idhahdeen meqsi wax kastae wanaa dhulkii beertii dikadii aqaladii iskooladii dhakhtaradii on est bien occupé hadda we are all ready to do everything waa maasan tahay minnesota waa laga baxay minnesota iyagaas maamula iyaga oo economiga siin jirtay maaragtay minnesota hadda kama qaataan dhowr sano hortii bay joojiyeen north dakotana waa sidaas iyo south dakota minnesota caawin jirtay maxaa haddana maanta way isku yimaadaan way tashadaan madaxweynaha minnesota kan wisconsin north dakota way yimaadaan way tashadaan maxaa technologia haysaa maxaad beerisay maxaad dikidaa ku beerisay maxaad telegada ku beerisay maxaa energiga ku beerisay maxaad u baahan tahay maxaa economika maqan waa laiscaawiyaa haddana xeerarkoogii maxkamadda waa kala gooni dembiga xagga minnesota ku gashi dembiga xaggan baa laga qaadayaa ka haddaan xaggaan ku galana xaggan baa laga qaadi laakiin haddaan xaggan ka tirsanaa xagga ku galay xaggan baa laygu marin dembigeyga haddaan north dakota wax ku sameeyo accidentnaba qof ku dilooma wax dhaco xaggan baa laygu socinna xaggan baa layla mari xaggan baa laygu xiday waxaa la oran ninkan xagga mudegeeya xagga maan la gaarina waa waxay isku ogol yihiin may xagga ma ku galay xagga maan ku xidhana xagga ma wadaad ma jirto ninkan waa wax xagga mu ka tirsan yahay xagga minnesota wax ku samaynanaa weyaan eg maxaa haysanaa weyaan iowa waa southka iowana waa sidaa digidaha iowa maaragtay konton sano hortii minnesota u samaysay ilaa nebraska waa minnesota waxaa caawisay digida injineerada waxaa caawiyay kuwan baa caawiyay maxaa diiday geesta africa ethiopia inay jibuuti caawiso eritrea inay ethiopia caawiso ethiopia inay eritrea caawiso eritrea inay jibuuti caawiso jibuuti inay ethiopia caawiso jibuuti inay eritrea caawiso intay soomaaliya somaliland ee maaragtay isla imanayaan iyaguna hadhow tolan xaggiun dhinaciyuun la yhahda war kuwana waa okay haya war maxaan qabanaa xaggaa lasla raaco ee geesta africa qurux soo noqoto wadna aan yeelanno khudrado aan yeelanno biyo aan yeelanno cadaalado aan kala yeelanno maxaa dhacay maalin walba inay ummad sii kala go-doon maalin walba dagaal jira la kala go-oon naf maalin walba ku baxayso dagaalka ukraine ku dhacay waa aniga arkay
يوروب يا مريكا ادون كودن با مارتي ان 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 ما انا قبتيي ان روشكا مخو قبتي وحقوق قبتن ونقبتن او سميين وا مدنمو سي لو تابن كرا روشكو تابن كرا ان كاستو خونو قبتون كو وخبا كقادين وروشكو نين او عدايت العاق يو دو غاز وخ كاستمات غاز كيسا سي قاليو بي اسغا غاز كي شلاي توله برميل كان عشان يا فرتن وحو سي غار بقليه وخ بو سعدا ما ايبينو يوليبا يجي بعد يبو بحنا ده إسق على وسان قرر وحسي كلا إسق بري يامبا عدنا لكن ما حكود دجال ثمية من نمو يكود دجال ثمية يعني يربطه برلمان بيجشن أوروبيان حاجة نوع حجرا برلمان كلا يا برلمان سي سر يجرا برلمان واسير لسي كلا يش عنا جنا أفريقيا إسكت دا أجهزت أفريقيا أنسكون نمارنة لبادي إسلام دجال بسلانس iskadaa kuwatan kala isku yimaadaan laba intii wadan kasle deganeed ee walaalahayd ee maalin walba maalin walba arkaya noloshii ee qaliyoobisho ee qaliyoobisho ee qaliyoobisho ma oranayaan wa noloshan way sara ka caysay war walaalayaal muhaajir maxaan ka fadhiisanaa war saliid dibe qaliyoobisho maxaa saliid uu laakin anagu miyaan sameysan kar weyn saliida inta kunu geedo hadaan beerno maxay na siinayaan سليد إمسس إمسب الله ضلحوني كلا يا نسيان إيسا إنت أصن إنت جيدو إنت ورا حساب ورا قلب وناس ورا ضد مدى ورا أفر بدل إنت لاجي بدل أسمحان كسو صاري كرنا محان إيبين كرنا محان قبسنا جاجا صوص عطا محاسة ما يسنى مجرتو وهلا سيكا لغو اياه صوماليا وحا اوكا لغو قاضي سيدي دي وحل اركين دي نكاس تبلول بوسكا سماستي بودلاند محيدلاند كنكاليلاند صوماليلاند كنكاليلاند وهلا قلب بابا اتوبيا تاكو صوص عطا وار امضو وحا ويان دباتا دا حيشتا ayay sida uga bixileed ee tijaabisa marka waxa aanu fahmi waayay ummada geeska afrika maxaa ku dhacay xaqiiqay ka jirtaa dhibaatoan inta leeg ee maalin walba dad ay ku dhimanayaan ee dad balaa cunto ku yihiin ee dad maaratay maanta maalin walba maaratay le désert maaratay gagne le terrain لو شسرس جانجو ترى مالن والبا مالن والبا ور نفري سنة يا أوداد معمول ومجر أرنية ور مالن والبا دباتنا ما نوصى ساعة ور قمضي ده ما تدد كان السينة يا بري وين نقول جوجين كران وردد كان وحن أي مارتين ما تبري لأنه ور لعجانا لا أما هنا يو ببري ولا جوجين كران ور وح كاستا إيمان كره ور أنجو إنت مليون بعدين محام سمي سن كرنا